kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: ciidamada ka socda AMISOM oo xalay la wareegay xarumaha ugu muhiimsan ee magaalada Dhuusamareeb; dad aad u neceb ah Luusunno oo buux dhaafiyay Dhuusamareeb, maxay tahay sababtaas; dowladda Soomaaliya oo laba daleecolaad ay ka dhexayso magacowday dantiriyaal dumar ah; booliska Kenya oo khaarijiyey sargaal aad loo doondoonayo oo ka tirsanaa Al-Shabaab; qorshaha cagjar ee Soomaalida Itoobiya; hal sabab darteed oo shaqaalaha dowladda maanta loo fasaxay; iyo Imaaraadka oo ciidamo badan ka dilay dowladda Yemen iyo xiisadoo sii xoogaysatay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan u diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kula wacan, haddii aad inagu cusubtaa, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha kuwaad markaynu wararkeena baahinno. ciidamo ka socda AMISOM ayaa xalay waxay la wareegeen xarumaha ugu muhiimsan ee magaalada Dhuusamareeb. ciidamo ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ayaa xalay waxay gaareen magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ee galmudugga. ciidamadan ka socday AMISOM ayaa shalay waxaa duleedka magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ku celiyay ciidamo gaar ah oo ka marqaata Luusunna, balse dowladda federaalka ayaa u dirtay saraakiil ka socotay qaybta 21 ee xoogga dalka. wadahadal dheer kadib ayaa AMISOM loo ogolaaday inay gudaha u galaan gobolka Galgaduud, waxaana qayb ka mid ah ay ku hakadeen magaalada Gurceel, halka qayb kalena ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudugga. ciidamada ayaa la dejiyey xarumaha ugu muhiimsan ee magaalada, waxaana ka mid ah xarumahaas madaxtooyada Inji ee uu ku shaqeeyo madaxa xukuumadda galmudug, garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, guriga gobolka, iyo hoolka lagu qabanayo shirkadda ugeysiisiinta galmudugga. wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo shalay warbaahinta kula hadlayay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay ammaanka la sugi doonaan ciidamada dowladda ee geysay magaalada Dhuusamareeb. ciidankan ayaa kasoo ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana shalay ay ku hakadeen duleedka magaalada Matabaan kadib markii ay soo horistaageen ciidamo ka marqaata hoggaanka Luusunna, halkaas oo ay ka baxeen xilli dambe oo xalayta. ciidamadan ka socday howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ee gudaha u galay deegaanada galmudug ayaa isugu jira Jabuutiyaan iyo Itoobiyaan. dowladda federaalka ayaa u muuqatay in si buuxda ay la wareegtay gacan ku haynta deegaanada galmudug oo ay ka arimin jireen culimada diinka Luusunna. dad diidan ah Luusunna waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb. siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda kusoo korodhay magaalada Dhuusamareeb iyo howlaha dowladda federaalka ee ka wado deegaanada galmudugga. waxa uu sheegay siyaasiga in magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin dad qaba dareen diidan ah Luusunna, ha yeeshee uu sheegay in madaxda Luusunna ay horay ugu digeen inaysan ku abaaldhicin madaxweynaha galmudug oo taga Dhuusamareeb kadib markii uu ka guuray magaalada Cadaado. waxaa jira dad badan oo reer galmudug ah, gaar ahaan reer Dhuusamareeb, oo qaba dareen ah Luusunna diid ah waa dood la qabi karo, waxayse dadkaas diidi karin in Luusunna ay deegaanka nabadeeyeen, shabaabna ay ka difaaceen hore ayayna Luusunna ugu dignay inaysan xaafka abaaldhicin, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in uu mar uu booqasho ku tagay deegaano ka tirsan galmudug, uu safar si nabad ah ugu soo maray 600 kilomitir, islamarkaana ugu baaqay madaxda dowladda federaalka in amni darada ka jirta Muqdisho aysan u rarin deegaanada maamulka galmudugga. siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah siyaasiyiinta dhaliishan siyaasadda ay ku shaqeyso dowladda, waxaana uu ka hor yimaadaa tallaabo kasta oo ay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. dowladda Soomaaliyana waxay laba daleecolaad ay ka dhexayso magacowday danjiriyaal dumar ah. dowladda Soomaaliya ayaa waxay dhawaanahan bawaday magacaabista danjiriyaal cusub, kuwaasoo qaranka ku matali doona wadamada caalamka, kuwaasoo qaarkood muddooyinkii dambe ahaa kuwa maran. xukuumadda ayaa dhawaan waxay waddanka Hindiya u magacowday in dalka wakiil ugu noqdo Marwo Faadumo Cabdulaahi Maxamuud Insaaniya, taasoo toddobaadkan si rasmi ah loogu gudoomay waraaqadaheeda. sidoo kale dalka Pakistan oo daris la ah Hindiya waxaa safiir uga ah Soomaaliya Marwo Khadiija Maxamed Al-Maqsuumi, taasoo in muddaha xafiiska joogta islamarkaana ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliyeed. Pakistan iyo Hindiya ayaa waxaa ka dhexeeya colaad taariikhi ah, taasoo in muddaa soo jirtay islamarkaana salka ku haysa lahaanshiyaha gobolka Kashmir oo midba midka kale uu sheeganayo. dagaal qaraar oo ku wada galeen gobolkaas ayaa waxaa ku nafwaaya boqolaal dad ah, kuwaasoo badankooda ah shacab aan waxba galabsan markii uu burburay heshiisyo ay kala seexdeen. xiisadan oo weli taagan haddana Soomaaliya waxay magacowday laba dumar ah oo labadan dale u kala magacowday, waa Khadiija Al-Maqsuumi iyo Faadumo Insaaniya oo labadaas dal kale hogaamin doona safiirna uga ah Soomaaliya. xulashada wararka ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. booliska Kenya waxay khaarijiyeen sarkaal aad loo doondoonayo oo ka tirsan Al-Shabaab. booliska Kenya ayaa aroornimadii hore ee Jimcada toogasho ku dilay nin ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasoo in muddo ay doondoonayeen laamaha ammaanka Maxamed Rashiid
wasta samiro oo loogu yeero insaani ayaa lagu dilay gurigiisa oo ku yaala xaafadda ningombeni ee degmada matuuga oo ka tirsan ismaamulka kawaale xilli ay booliiska ku raad joogeen sargaal ka tirsan booliiska kenya oo lagu magacaabo jeri maamula ayaa howlgalkaas waxaa ka soo gaaray dhaawac xagga caloosha kaasoo xaaladiisa lagu baxnaaninayo cisbitaalka sida laamaha ammaanka ay ku sheegeen ama ay u sheegeen jariiradda daily nation taliyaha booliiska ismaamulka kawaale tom odora ayaa sheegay in nin kala toogtay uu ka tirsanaa al-shabaab uuna qabay dhaawac ay ciidanka u geysteen islamarkaana gurigiisa ay ka soo heleen bistoolada madaxweynaha dowlad deegaanka cagjarna waxa uu ka hadlay qorshaha soomaalida etoobiya ku nool madaxweynaha kilinka shanaad mustafa maxamed cumar cagjar ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta oromada waxa uu ka soo qaaday arrimo kala duwan oo deegaankii federaalka master cagjar oo xafiiska yimid isbeddelka gobolka ku dhacay ayaa si dadban waxa uu diray xisbiga tigreega kuwaasoo lagu eedeeyay inay si qaldan u dhigaan nidaamka federaalka ee dalka geeska afrika dhaca etoobiya uu ku shaqeeyo waxaan taageerayaa federaalka balse sababo jiro ma aaminsani sida dad badan ay si qaldan ugu turjumayaan aragtidayda fikirkaygu waa in etoobiya baaqi ay ku sii ahaato federaalka isku dhafka yiri etoobiya oo ah waddan ka kooban dhowr qowmiyadood kuwaasoo mararka qaarkood isku dhacyo dhexdooda sameeya ayaa federaalka ugu dhaqma si ka duwan sida waddamada soomaaliya ay la mid tahay oo kale isaga oo muuqda mid afka furanaya mustafa waxa uu tibaaxay dadka qaarkii ee ku xadgudbaya nidaamka isku dhafka federaalka etoobiya ayaa haatan matalaya inay badbaadinayaan doorashooyinka deegaanka ayuu aad kaga hadlay dowlad deegaanka soomaalida ayaa lagu wadaa inay doorasho ka qabsoonto sanadka 2020-ka balse mustafa waxa uu abuuray shaki maadaama uu ka dhawaajiyey in mas-uuliyiinta aysan weli go-aan gaarin shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay inay wanaagsan tahay qabsoomidda doorasho balse xisbi ahaan iyo dowladdeena gobolka weli ma gaarin wax go-aan ah ayuu ku daray isagoo wareysi ka bixinaya luuqadda amxaariga jabhada onalef oo xisbi siyaasadeed ku dhawaaqa ayuu shaaciyey inay diyaar u tahay ka qaybgalka codeynta waxaana dhowaan ay ka digtay inay dib u dhac uu ku yimaado doorashadaas cagjar oo soo xiganaya xogururin la sameeyey ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in natiijada qiimeyntaas ay muujinayso in xisbigiisa talada haya lagu shabadeeyo inuu ka soo bixi doono haddii doorasho la qabto af soomaaliga ayuu aad kaga hadlay iyo soomaalida halkaas ku nool qowmiyada etoobiya ka jira waxay mid kastuu leeyahay luuqad gaar ah balse tan guud laeel isugu yimaada ayaa af amxaariga balse maamulka deegaanada soomaalida waxay leeyihiin imila fog mustafa cagjar oo soo bandhigaya howlkaas ayaa sheegay inuusan doonayn in soo jeedintooda ay noqoto dood siyaasadeed oo ku gorgortamaan walow ku adkeeyey inay u gudbin doonaan dalabkaas waxaa rajaynayaa inay arki doonaan af soomaaliga inuu noqdo luuqadda shaqada ee federaalka balse ma doonayo inaan ka dhigo khadiyad doodeed ayuu xusay isaga oo muuqda mid ka fogaan xiisadda qowmiyadda soomaalida ayaa kaalinta saddexaad kaga jirtaa dadka ugu badan ee ku nool etoobiya waana 6.7% oramada oo koowaad ah waa 34% amxaarada oo labaadnaana waxa ay yihiin 27% hal sabab darteedna maanta waxaa loo fasaxay dhammaan shaqaalaha dowladda dhammaan shaqaalaha rayidka ee dowladda soomaaliya ayaa la fasaxay maanta oo sabti ah war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa lagu yidhi wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka waxay ku wargelinaysaa dhammaan hay-adaha xukuumadda federaalka iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo shaqaalahooda in ciidda sanadka cusub ee muslimiinta hijriyada oo maanta ay taariikhdu tahay 31-da bisha 8-aad sanadda 2019 ama 1-da bisha 1-aad 1441 hijriya kuna beegan maalintaas qiimaha iyo qadarinta kule muslimiinta caalamka gaar ahaan ummadda soomaaliyeed dhammaan ummadda soomaaliyeed waxaa rajaynayaa inay ku ciidaan maalintuu nebigeena suuba nabadgelyo naxariis ha korkiisa ahaatee ku hijrooday magaalada maka una hijrooday madiina ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda soomaaliya ugu dambeyntiina imaaraadka waxay ciidamo badan ay ku dileen dalka yemen dowladdana waa ay ka laayeen ciidamadaas diyaaradaha dagaalka imaaraadka carabta ayaa duqeyn culus oo ay ka fuliyeen magaalada cadan waxay ku dileen ciidamo badan oo la sheegay inay daacad u yihiin dowladda caalamku aqoonsan yahayna yemen wasiirka warfaafinta dowladda yemen mu'amar al aryani ayaa sheegay in duqeynta ay ka dhacday magaalada cadan lagu dilay 40 ka mid ah ciidamada dowladda laguna dhaawacay 70 qof oo shacab ah waxa uu sheegay wasiirka in ciidamada imaaraadka ee qaybta ka ah xulufada sacuudiga ee weeraro ku soo qaadeen ciidankooda iyagoo taageeray go-aanka goon ugoosadka ee dagaalka ay kula jirta dowladda yemen dhinaca kale war ka soo baxay dowladda imaaraadka ayaa lagu sheegay in duqeyn diyaaradahooda ay ka fuliyeen magaalada cadan lagu dilay koox ay ku sheegeen inay argixsan yihiin duqeyn sida la rabay u dhacday oo toos ah ayaa 4-dii Khamiistii waxaa lala beegsaday maleeshiyaadka argixisa oo ku sugnaa magaalada cadan ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda imaaraadka
guud ahaan daawadayaal wanaagsan taa warkii aad kala socoteen xulashada wararka aad ku mahadsantiin si wararkeena aad ula socotaan nabadgelyo.